runtii waa fal wax weey wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah oo nacasnimo ah oo loo geystay cungaarka 20 san jirka ama waxba galabsan. Dugsigu ka soo baxay maanta la kaxaystay niman cadaadakayd meenta kaxaystay wiilkan wuxuu kasoo jeeday Goldog waa leer kase. Waxa loo dilay waa aana qabiil, waa aargudasho, si waxa loo dilay waliba arxan darra ah. Labada gacmoodna faas looga jaray, madaxna waa la biri, qoortana waa laga jaray, labada gacmoodna faas baa looga jaray. Weliba muuqaal waxa laga duubay argagax leh asagoo shahaadinaya. Oo leeyahay ma wariga shahaadada meena ka badbaadinaysa nin baa naga disheen aana qabiil waxaasu karaa Soomaali wallahi oo dhamaatay waxa weey wuxuushnimo qaabka xataa oo dadka u dhaqmiyaan gaalada taaba dhaqmaa gaaladaas kala hadda adduunka joogtay gaaladii hore Abu Jahal iyo Fircoon iyo wallahi soo dhaqmi jiray qaabka waxa weey wax u dhaqmayaan ilmahay kale oo sidka in faasiga u jirtay qorteen laga gooyo waxaa loogu argudiyay baa leeyahay waa ninkii walaalnaa imaam dhuway gabdhuhu ay dilayeen oo lahaa walaalahay dilin hadda dirsa muqaal hayga duubin yirka saaxli lagu argudaya kana dulmi ma lagu dilay kana dulmi ma lagu dilay labada filalkan geysana waa laba wax hoosh gaarafta laba hor kal waa gaalad caadiga ka dareen yihiin waa wuxuush caadiya sababka ah labada dulmi ma lagu dilay kana aan qabil baa lagu dilay haddii kor baad naga dishay cunugarka ninka lagu argudiyi labadan waa la dulmi labadan wax loo dilay si dhaqan aan dara baa loo dilay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahi muqaalka daawtaan argagax ilmaha yarka oo ma xataa laga jaray laba gacmood nafaas looga jaray muqaalka dhaqan xumaan laga duubay marka waxaan leenahay Soomaaliya war qabiyaaladan isku dilay aan qabiil wiilow muqaal la iska duubay dhaqan xumaan isku dilay gacmaha iyo qoortana iska jaro wallahi wax Soomaaliya ku cusub wiilow galgaduud ka socotaa wiilow waxa uu dhaxeeyay galdugub iyo waxa weey galgaduud walaal ka sii habar gidi markii maare waxaan leenahay bari baan ka nahay waan aan baareenna dadkaas wax weey la dulmiyay ninka xanuunsan iyo cunugaa yarka oo labada wax weey dulmi lagu dilay si arxan daraa loo dilay muqaal dhaqan xumaan laga duubay